wax soo saarka beeralayda deegaanka mid digale ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ahaa mid sii kordhayay sanadahan dambe. Ha yeeshee beeralayda deegaanka mid digale oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa sheegay in maalinnimadii shalay ay wax ku habsaday beerahooda, waxyeelo u geystay beeraha deegaankaasi intooda badan, gaar ahaan beeraha deegaanka Dhoomo. Waxaana beeralayda iyo maamulka cusub ee magaalada mid digale ay wasaaradda deegaanka ka codsadeen inay wax ka qabato ayaa xabaabiinaya beeraha midigale. Sidoo kale waxa ay wasaaradda deegaanka ka codsadeen celbiyood riiga, siid cagafyada beeraha iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin beeralayda deegaanka midigale. Waxaan u beernaa meesha anagu waxaan ku beernaa dhammaan qudaarta kala duwan sida yaanyada, dhammaan cagaarka, basasha, baradhada. Geed weyntii oo beeraha kan Dhoomo waa beero cusub hadda aan ku bilownay iyagoo yaryara oo kulli ay soo wada kacayaan, maadaama meesha tandhaamkii laga sameeyey dowladda Puntland ay ka samaysay beeraha kan laga sameeyey, dhammaan ayu nooc geedan ku jiri ma jirto. Carqabadaha haysta oo ayaamaha kanba ciladii ugu waaweyn cudurro helay dhirta ku dhacaya, geed weynta ku dhacaya, qudaarta dhirta hoose iyadana cudurro aad u baahsan aanu garan weynay baa helay. Taa iyadoo intaasoo dhibaato annagu sii hayna, haddana waxaan helay wax la dhaho ayax, laakiin ayax kan oo ciidda iyo carrada ka batay, dhirta waa ku fadhiisanaya beerta. Intaasoo hektar buu ku fadhiistay oo Dhoomo ka mida, beeraha Dhoomo ka mida. Maadaama intaasoo dhibaato aynu soo gaartay, waxaan u baahannahay maalgelin baan u baahannahay, cagafyo la geliyo, siirar baan u baahanahay, solar system baan u baahanahay, cidda laga helayana aan uga hadla hadlaynana oo dowladda Puntland. Waxaan u beernaa dalagyo badan oo ay ka mid yihiin geed weyn iyo qudaarta kaleba. Waxaa ka mid ah qudaaraha aanu beerno basasha, maxaa ahaa yaanyada, basbaaska, barbarooniga, batiiqa, qaraha. Inta la beero oo dhan annagu waa beernaa. Waxa weeye marka dhibaatooyin badan oo caqabado ah baa jira. Waan u sheegaynaa cidda ay qusayso maamulka Puntland iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka, waan u sheegaynaa in caqabado badani beeralayda midigale ay haystaanin oo ay ka mid tahay hadda waxa ugu horeeya oo dhibaatada hadda aanu aadka uga cabanayna waxa weeye ayaxa. Waxaanu marka aanu codsanaynaa in wax laga qabto. Waxa weeye caawinaadii beeraha la caawini lahaa oo la gacan qaban lahaa ma hayno. Dadkuna waa dad danyara, waxaa ka mid ah dadku tuubooyin, matooro, solar. Markii dadku soo rogmadaanin oo dhibaatooyin ceelasha iyo beerahaba ay u geystaanin oo waxba laga qaban, dhowr jeer horena codsiyada waa u dirnay meesha la yiraahdo dowladda Puntland iyo wasaaraddeedaba. Deegaanka waa deegaanka ugu beeraha badan, ugu wax soo saarka badan deegaamada ama gobolka Sanaag ba ugu wax soo saarka badan wey. Waxyaalaha laga helo oo sida joogtada ah laga helo waxaa ka mid ah basasha, waxaa ka mid ah yaanyada, waxaa ka mid ah basbaaska, waxaa ka mid ah barbarooniga, waxaa ka mid ah waxyaalaha cagaarkaa sida kabsarada iyo baamiyaha iyo wixii la mid ah. Waxyaalo dheeriya baa jira oo badanaa aan ku badnayn deegaamadaha kale, oo ay ka mid yihiin badruulka oo kale, oo ay ka mid yihiin waxa la yiraahdo dhirta kale oo kaabishka oo kale uu ka mid yahay, salarka oo kale uu ka mid yahay, aad iyo aad bay soo saaraan. Qaraha iyo batiiqa xilliyada mataqaanaa waa meelaha ugu badan ee u geeya masalan baran oo kale u iibgeeya. Timirtaa ka mid a oo hadda aadka uga soo baxaysa. Waxaa ka mid ah geedka la yiraahdo saytuunka oo kale, liindhanaanta oo kale aad iyo aad bay uga baxaaniin oo ay caan ugu tahay deegaankani, caan ugu yihiin runtii deegaankan. Horta waxaa ka baxa dalag aad u fara badan oo lagu beero, waxa weeyaan beeraha lagu beero, oo hadday noqoto geed weyn iyo hadday noqoto cagaarkii ay noqotoba labaduba way ka baxaaniin, si fiican baana loogu beeraa. Marka caqabaadka iyo beryahan aafooyinka helay waxaa ka mid ah oo kowka ah ayax. Ayaxna waxa weeyaaniin dee dalaggii soo baxay ama cagaarkii soo baxay wuxuu samaynayaa inuu baabi'iyo oo cuno. Baahiyaad fara badan si hadda sheegayaan way jiraan oo biyo la'aantu ay ka mid tahay, biyuhu ka yaryihiin, oo system solar aynan haysan, waxa weeyaan aynan haysan siir fiican, aynan haysan maxaan ku dhahaa maalgelin fiican aynan haysan. Waxaasuna waa caqabaad jira oo haysta, laakiinse waxa ay dadku ku tiirsan yihiin waa dad danyara, beerahay ku tiirsan yihiin. Marka beerihii ay waayaan
ay ku tiisanayeen ay baabaan oo ay xabaabiyo de waxa weeyaan dadkaasi runtii waxa ku dhacayaan iyo jab farabadan ba ku dhacaya inay waxa weeyaan shaqadii ay shaqaysanayo xogmaalka ay ahaayeen ay kan iyo jaban ayaa imanaysa marka aad iyo aad waxaan dawladda Puntland aan uga codsanaynaa khaas ahaan wasaaradda beeraha iyo deegaanka inay arinta wax ka qabato daamkii naftiisa wax badan buu qabtay oo waxa weey beeraha uu qabtay oo horumar ah oo waxa weey beeruhu hadda biyaha soo gala oo ay muddo ay cabaaniin marka daamka ay soo galaaniin muddo dhan bay biyaha beeraha lagu waraabiyaa oo wax anfaca in daamki marka la dhameystiro oo waxa weey wixii ka dhima asna lagu daro oo waxa weey dhooba buuxsay dhooba qaad loo sameeyo oo maxaa ku raadaa la dhiso oo waxa weey aan dhismaha wax lagu daro baan aad iyo aad iyadan aan uga codsanayna حسن عثمان هذا حسن ديري تي فيجا يدعي الدولة بدلان برن